doodan fiican ee faraanka ah ee lagu wada hadlayo inoo suura gelisay waa ku mahadsantihiin ilaahayna waxaan ka baryayaa inay qaar caynkaasoo badan qabataan waxaan eegayay riboorada qortaan iyo policy briefska cabdirashiidna ay maqlayaa waxaan jecelahay markii sanadii horena waa laga hadlay issue-gan inaad reportkaaga dambe mid ka hadlaya arrimaha wada hadallada oo noqday ilaahay oo aad ku dadaashaan ay hargeysa noogu timaadaan oo noo wareysataan oo heritage-ku uu meel kasta yimaado aan ku koobnaan xamar iyo meelaha kale waa maasantiin waxaan shariifkan ka codsanayaa waa topic aad u fiican oo dadkoo dhan interested ku yihiin in waqti dheer la siiyay ahayd oo runtii aad iyo aad looga hadlo marka dadka u yar ogolo inaan wada hadlo shalaytaan ala kaftamay waxaan ku yiri nin sheekha oo reer Somaliland oo reer ka socda ayaa salaad buu tukinayay sheekha dabadiisa waxa joogay mid isku qolay yihiin isna aad quraanka waaqoon sheekhi baa markuu quraankii khalday ayaa nin dhankan ka xigay u saxay oo qolo kale markaas haddana mar labaad sheekhi khalday ka saxay mid ay ilmaadeen xaggan fadhiya isna saxay wuxuu hadlo war sheekha u kala hada marka aan sadaa imika buul xaniyo qoladan raacdo maanta horta waxa runta noo kala hada marka ku fogaan maayo laakiin waxaan doonayaa ka hadlo arrinka wada hadallada waxaan ahaan wasiir khaarijiga Somaliland ee wada hadallada hogaaminayay xagga Somaliland mar Turkiya iyo mar labaad oo ku kala kacnay oo anagu halkii ka kacay iyo mar kale oo aanu Djibouti isugu nimid Somaliland inaan wada hadalano diyaar u nahay hadalkuna wuxuu ka joogsaday dawladdan maanta jirta Sheekh Shariif iyo Xasanba markay joogeen madaxda ahaayeen wada hadalladu way socdeen dawladdan maanta jirta labada sano dhamaysanaysa wada hadal baa tiri cunaqabatayn bay keentay iyo cadaawad aan loo baahnayn oo ay dadkii wada dhashay ee Soomaalida ha kala fogeyso oo ay tala kuwaan waxba la siinin waxaan horta ku talin lahaa maadaama aynu yahay krimkii Soomaaliyeed oo meesha isugu yimaadeen inaynu ku talino in wada hadalladii socdaan la isu yimaado oo lagu qasbo in wada hadallada dib loo bilaabo oo wada hadalla mira dhala oo micno leh ay noqdaan way wada hadalladii hore waxay ku dhaqaaqi waayeen nimanka xamar ka yimaadaan niman mandate sita ma ahayn niman cid masalaya ma ahayn niman meel buu ka yimaad annagu waanu diyaarsanayn committee aanu yeeranay waxna barta oo conflict resolution iyo system aanu samaysanay annagoo diyaar aanu tagnaa niman qaar dhakhtar u yimid niman iska wareegaya noo yimaada oo diyaar ahayn oo waa muqaddas u la taagan war wada hadallanu xusu geyno marka waxaanu qabnaa in aynu wax ka bedelno tii hore wada hadallo isu nimaadna dhageysataa waxaanu taban aad baa looga hadlay runtii maanta oo waxba kaga noqon maayo waa hadalkii la dhameeyay laakiin waxaan ku leeyahay waa intaanan maanta halkan isugu timid waxa inoo bannaan inaynu dib isugu noqono wada hadallo Somaliland la dhageysto wixii gaadhay laga bogsiyo reconciliation process la sameeyo la isu yimaado oo dad wax goyn kara oo talada ka qayb gali kara oo mandate sitaan soo hor fadhiistaan oo dood halka ka dhacdo laakiin nin aan waxba goynayn oo doonay inuu cagta jiido waxba inoo socon maayeen marka waxa la qaatay inaynu ka wada fikiro si wada hadalla mira dhala oo wax ka soo baxa oo aanu masiir ku gaadhno oo dantaanu mandate-kan Somaliland sidata markaan wasiirka waxaan doonaan goyn karay madaxweyne iska hortaagayna ma jirin inaan daba fadhiyana ma jirin laakiin ninka xamar ka yimaado wuxuu kulmaan la hadla Xasan Sheekh aan Shariif la hadlaan hebel la hadlo wax aliyaalo waxaanu ku heshiinay oo aanu qoraal iyo communique ka soo saaray waa la bedelay ama ha noqoto aviation ama whatever it is marka haddii aynu inaga dhabtahay inaan wada hadal wanaagsan yeelano oo masiir leh waa inaynu dib u bilownaa ka wada hadalnaa isoo fadhiisanaa ka doodaa waxa imika Xuseen iyo Saadiye iyo Khadar iyo Xuseenba ka hadlayaan aynu ka hadalnaa oo inakoo isku qalbi furan oo kala baqanayn oo kala xishoonayn aanu waxayna dhamaysanaa waad maasantahay